gobolka minnesota dad badan waxaa rabay inaad la sheekareyso inaysan ogeyn xadidda baabuurta inay lambar wan yihiin caruurta soomaaliya inta badan dhallinyaradeenu dembiye badan ayay galaan waa garta waxaan hadal haynaa oo la maqlaa dhallinyarada markay istoogtaan waxaan maqalnaa maanduuriyaasha ay isticmaalaan inay kiniyada ay u dhintaan laakiin waxaa jiro muddadii hadda sanadkii 2018kii ee lasoo dhaafay iyo sanadkan hadda aan ku jirno baabuurta la xado gaar ahaan magaalada minneapolis iyo magaalooyinka nawaaxigooda dhallinyarada soomaalida ugu badan kaalinta koobaad kaga jira haddana waa rag waaweyn ma aha waa dhallinyar da-dooda aad yar tahay 13 jir 14 jir 15 jir 16 jir dad aad dhibaato jirta waxay tahay dhallinyaradii hore xitaa baabuur marka la xadayo meelaha aeroportka maaratay rent carka laga soo xadi jiray waxaa dhacday marka in la adkeeyey taas oo hadda kahor xitaa wiil lagu toogtay baabuur inuu xado damcay aad ayaa loo adkeeyey marka in baabuur laga soo hada marka inda adeeg iyo doqonimo waxay tahay ma aqaano dhallinyaradeenii waxay kasoo xadaan meelaha dealerska baabuurta laga soo gado ayay tagaan ay soo xadaan baabuur cusub dhibaatada jirtaa waxay tahay haddana baabuurka markay soo xadaan baabuur cusub ood ogtahay inuu qofka dhallinyarada uuna awoodin ayay haddana 5 iyo 7 ku raacayaan marka haddii booliisku markuu joojiyo marka tuug iyo tukalkaal kulligood shantiiwaa xiran yihiin khaladaadkeeda marka ay sameeyaan waxaa weye baabuur xaditaankaas kasakoo dhallinyaradii marka la qabto markay dembi galaan ama waxay xadaan magac beena sheegtaan iyo da beena oo taas laftigeeduna dembi kale ah qofkii isagoo waxba sameynin aniga ma ogeyn ayuu dhihi karaa dhallinyarada saaxiibada ayaan la socday isagaa dembi kale been qof booliisa marka aad been u sheegto waa dembi wey marka dembiyada ayna ogeyn waa taas saan sheegay gabdhaha looma malayo inay arrimaha ku dhex jiraan laakiin waa ku dhex jiraan suuqyada waxaa wareega gabdho soomaali ah oo maaragtay maanduuriyaasha addictionka u go-ay oo intay yimaadaan carmel oo kale 24 oo kale xaafadda sida meelaha soomaalidu degan yihiin baabuurka intay gaaska damiyaan kadhigaya inuu gaaskii damay oo dhahaya gaaskii baa iga go-ay gaaskii baa iga damay fadlan $20 waxaan gaas ku arkay marar badan arkay lacagta marka la siiyo maanduuriyaasha ku gataan gabdho baabuur gaas ka go-ay ma aha laakiin waa waxaa weeye waxyaabaha maaragtay heerka ay marayaan mukhtar wiiga horaan arkay gabadhii tiri walaalow gaaska baa iga go-ay sii $20 sii marka dadka ma oga marka iyaga waxaaada umaasatay inaad dadka aad maanta u sheegto marka waxaan dhihi lahaa marka dhallinyaradeenu waa dhallinyaro wanaagsan inta wanaagsan caruurteena ayaa badan mar walba intayar baa jirta intana waa la caawin karaa xaqiiqda markaan kuu sheego